كل تيوان أحسن خيارتنا داونا إساي إذ الكيمبا ميلكستو أتشوكتان داوضي يالكسو دوادا مركلة يو متكم دا برنامشدينا ندار شو داوضي يالبرنامشدينا وحينو إنت بادن كغهدلنا أرمها عالم كغارهان ميالها دقالدو أي كسوغدان يو نباتو ينكا أي دولدوه إسو غيستان هدبا داوضي يال ماتا ومال النمو ترادا تاريخ دونا واتوان بشا جرنا يو سنتكا لبادكون يو سدح يالباتن داوضي البرنامج كينان واكي اوغو ريي ماتا وترادا هدي الله ودي لنكرا لنغضو وقتنا وينو سورا قلو ورر عصبنا يسو كرلان وحان ادين سو قدبين دونا برنامج يكري داوضي البرنامج كان وحينو كو ايجينا ارميه وقدن بيه اي كسو كرلي دقال كا يوكرين روشكا او شاقي انو ديلي ان كدو لح بقل او اسكري او إذا ماذا ودك هاسي يوكرينا ماذا حويناها ودك يوكرينا وحا وشيغي مغالدن وليرادو سوليدرا إن روشكو او عكت مريي او بربريي او إن ير اي كارسة تاوي مغالد حناقا روشكا وحور نشي بالللي هاي مركي مدافع لغو قراء عاي برنامشدين يوري سديتن إيساقال اسكري او روشا لدلي مركا عارقوسيقي ايا ولي سعودان لي dhinaca kalena dagaalka waxa ay leeyihiin reer galbeedku wuxuu isku bedeli doonaa bilaha soo socda dagaal taangiyada sida daraadeed dawladaha Mareykanka saaxiibada la ah kulligood wuxuu amar ku siiyay in taangiyo mid walba ay taangiyada ay sameeyso kuwa ugu fiican ay u dirto Ukraine iyo Ruushka oo tareelayaal iyo ku qaaday treeno taangiyo geeyay Belarusia dagaalka oo laga baqayo bilaha soo socda in uu aad u kululaado hadaba wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinkaas oo aad markaa warbaahintu ay uga hadlayaan ayaan qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa si aad ula socotaan halka la kala marayo dagaalka Ukraine oo dunida ku sii dheeraanaya kuna dhawaanaya iminka sanad inuu jirsado daawadayaal barnaamijshadan waxa idii soo gudbiyay anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ah daawadayaal barnaamijshadeena waxa gacan naga siiyay shirkadda xawaaladda ee ilaado safari rimid xarunteedu waa UK adeegyaduna waa online hadii aad doonaysid macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xawaaladda booqo bogooda www.safaririmid.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waataay daawadayaal waxaanu gudagalayna barnaamijkeena inagoo maanta kaga hadli doona qaybtan halka dagaalka Ukraine la kala joogo iyo midiyaha la isu afaysanayo iyo reer galbeedka iyo Ruushka dagaalkaas cidda ku adkaan karta mustaqbalka hadaba masuul sare oo ka tirsan Ruushka ayaa sheegay dagaalka in ay kula jiraan NATO sida uu sheegay uusan jirin dagaal ay Ukraine kula jiraan waa sida uu hadalka u dhigay hadaba madaxweynaha waddankaas Ukraine Zelensky ayaa hadal aad murugo u leh sii daayay waxa uu sheegay magaalo la yiraahdo Solidra oo ku taala bariga waddanka Ukraine waxa ka nool ay yaryihiin ismayaashii taagnaa dadkii wixii oo dhan Ruushka si fiican u duqay mushkiladda ugu weyn marka ay ka fakarayaan dadka Ukraine waxay tahay gantaal kasta wax walba waa la geeyay waddankaas haddana weli duqaynta Ruushku ma joogsanayso waa la yaabay oo sababta ay u joogsan lahaadaan maxay tahay duqeyntan mar walba waxay sheegaan reer galbeedku in hawada Ukraine ay 60% safe tahay 40 kaasna gantaalo iyo wax soo dhacaan laakiin diyaarado iyo waxaasi aysan soo gali karin haddana saas waa ay tahay Ukraine mar walba waa qeylinaysa waxa leedahay waana la baabiyay duqeynana la ku baabiyay hadda madaxweynaha wuxuu leeyahay Ukraine magaaladaas cagta la mariyay sababta marka magaalada ay u weerarayaan oo cagtu marinayaan waxay tahay
مقالة لرادو باخموت أو استراتيجية أو أي كجرة يوكرينيينتا أي مقالة لبربورينا يحد الدفاع واي مركا عاد الروسكو حليهين مقالة واكو ريكسناي وانا بربوريناي هالكا يوكرينيينتو عليهين ولي نفع نقطن بايسو أو مقالة عيدا كينا ولي كجرو دقالما ينكستو مقالة روكالاندي واي إنا عكالي ورباهينتو وحي شيغيان وحي ليهين مقالة اللي رادو كراماتوسك عيدان كا روشكا أي دوقاي محوق لكا قيستين أيا ترادا عيدان كا يوكريني هالكا لقود دلاي وحال شيغيا إني لح بقلو أسكري كورو نافيس روشكا ورباهينتو دو وحي بشيغيان كون إي لاو بقل لكن ورباهينتا كالا وحي ليهين لح بقلو وحكا بدا لح بقلو أسكري أو يوكرينا أيا لدلاي وحاسونا دوقاينا لقود دلاي أوي باتريوت مرايكن كا جيناي هبلكا انجليز كا جيناي كي كالي فرانسيس كا جيناي أوي ولا لا يوكرانيين روش كان هو امتحان مركا أرغوسيا هيدا اللي انتقام على ورا العربي انتقام هيدا اللي ورباهنت انتقام كم مركا محوية هاي وأرغوسي أي روش كا أرغوسان أيان يوكرين دوقينتي برامج كانوا كسمين أو جيدين إن محوها إذا ماذا ودكاس أي سمايين دقين يجو تلفوننا يوحل استعمالي مكرنسا شكاس أمريكا هالكاس أيضا مريسا ويا وعشوا كلا أنا دين توس يا صور كان هذا ماشان كسو بحدونا روشكا وحاو ايضاً يهوبكو دلدليا ودن كاليرا بيلاروسيا او حدود لاله ساحيبنا لاه روشك بيلاروسيا حدود ديدا وحي كدود هاي مقالة عاصمة دا اي كييف اي ويوكرينيين وحالا صوبان ليغي ترينو يدو لغو دو تانجيو ترابضان تانجيو دا روشك وحي كوكول غلايان بيلاروسي مركاسا ريقالبيت كسردون كودو وحي ليه روشكو دقالكو وحي أبدالي دونا رولك رولكنا وحا أطوركا تانجي تانجي يدي وفعنا روشكا أيو صوضا دقالكنا وحو كسو قلي دونا بيل روسيا رولكا حالكاسو كسو قلي دونا سعا سمدة ووار وقصو قادة وقبصو وعجيب وايه مرايكا المركا محوليري معالي كوين وحوليه هاي توابه كسينينا تانجي هدو سوء هادو نوكان تانجي هذا كبسينا هايه اذي محاب حنا مركا مرايكا نو معالي كوين اذي محاسيني وحوليري انيه تانجي هذا اذا لبا وقع سرسا قطرة وكم اذا كوة اكرارتو اذا ماذا مارينيسكا وكوة اي استعمالان هايه marka taangiyadii ayaa halkan markay idin kugu soo gudbinaya mareekanka markuu wuxuu yiri waxaan geynayaa taangiga leeyahay Bradley Bradley waa nooc kamida kuwa aan ku dhaartu leey Ukraine waa la siina si ay taangiyada soo qulquli doona ay u hortagaan taangi ka taangi isku garaaca barka haye waxay leeyihiin sidoo kale Abrams تانجي قليلاً أبرامز أساقر واك لابدان تانجي وانو عيدا وغو دارتو مريكن واخطر وابرانا واخطر هدام مغشو واح بدانا سوين مريكن بوتو دادك كوبابي مريكن وحوير عانيقا لابدان سان ليبا لابدان صنوع تانجي دا ان حرم حرم وراني مكان تانجيدا روشكا سي ولا دغالان نين ولبا ماركا اوغادا وايدي شيغ حبكا او سو سارو و هو ربا انو ميشا كو تجابسدو ادويدان وخا قف ولبا كان دحسن دغال سدخاد مري اهاتبا انو دخي دونو او ري غلبيد يا روش يا اسفرساري دونان يا تشيناسي و خان والاستابنا وحيت وقتي دونتا قادتو ادون كان هل اود ما جريس nabaka ra galbeedka mareekanka in adduunyada seer raba ka yeelan waligeed ma dhicin adduunku waa inuu balance yeesha awood kale inay timaado hadii xataa la waayo waxaan aaminsanahay wax soo baxa gaala kale
islaamku inuu soo bixi doono mustaqbalka in shaa allahu tacaala. taasaan rajaynaynaa awoodda barbardhigga noqon doonto inay midda islaamka noqon doonto adduunyada sideedana wax walba baa la siilay adduunka laba waayo mar walba awood keligeed ku takrifalayso ma jirto awooddu waa inay awood kale oo la siman ay heshaa waaye saaxiibadii kale uu diray marka wuxuu yidhi adigkana inaad taangiyo dirtaan waa nimankaa taangiya kusoo socdaan ingiriiska wuxuu yidhi anigana hal taangiyaan ku dhaartaa kaasaan diraa maxaa la yidhahdaa challenger two allah challenger two aan diraa nin walba alaabtiis inuu ruushka ku tijaabsado rabaa bis taangiyada ruushka ee soo socday kuwaan in laysku aadiya la rabaa inay iska celi karaan in kale haddii la qaararamsado hadhow dibaa loogu noqonaa farsamadooda mogt ukrain isxaam cid u samaynaysa male nin walba hubkiisa ku tijaabsanayaa meesha nin walba wixii uu soo sameeyey dagaal awoodeed oo rasmiya iyo dowlad awoodle inuu ka horgeeyo rabaa awooddiisa uu ku tijaabsado marka wuxuu yidhi ingiriiska waxaan geynayaa challenger two taangiga la yidhaahdo waayahay jarmal aa soo booday haye shaqaysaa la yidhi saaxib waxaan dhannaa ameerikaanka macalinka weyn uu diraya shaqada u diray hore ka qabanaya jarmalka wuxuu yidhi waxaan dirayaa liubert two taanki la dhaho haye taankigaaga muxuu galaa jarmalow wuxuu leeyahay habeen iyo maalin waa isugu mid habeenkii wuxuu haystaa qalabaa ku rakiban maalin ka dhigaa meel kasta webiyada togaga buuraha meel walba ka deganaa waa khatar uu leeyahay waa midka aan ku dhaarto uu leeyahay waa cajiib waayahay faransiisaa soo haraaye faransiis maxaa meesha geynaysaa leen islamana wax kusoo tijaabsado waayo anigana wuxuu yidhi taangiyadeeda mid ka mid oo khatar ahaa jira oo aan aad ugu kalsoonahay dagaal hadduu galo si fiican u faaganaya oo dagaalamaya kee waaye waxaa la yidhahdaa uu yidhi a m x ayaa la yidhahdaa number ten r c a m x number ten r c waa cajiib uu leeyahy wax loo dhiga lama arko weliba wuxuu leeyahay wixiinoo dhan kan waa ka fudud yahay bano kuwa kale silsilada iyo culays iyo gabbabbbbb waayo kan lagu caadiyo wuxuu wataa fudayd ah madficiinana mid ka xoog badan u ridaa waa marka waa loo bogay haye hala raro marka dhaqsiha laga gaarsiiyo intood ruushka uu ku daabulaayo belarus iyo taangiyada idinkana sii geeyo ukrain marka xaaladda waddanka ukrain heerkaasi maree weliba hadda maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta waxay leeyihiin dagaal aad u culusaa ka socda ruushku magaalada hadda solidra la yidhaahdo dhulka u dhigay magaalooyinka kale waa usoo jeesana wuxuu rabaa markaan inuu wax walba cagta mariyo dagaalka madaxweynaha ruushku afeen u hadlay wuxuu yidhi annaga dagaal ukrain maba kula jirnaba annaga neetaa dagaal kula jirnaa markii si loo fiiriyana waa sax ma idinla aha miya waxa hub neeto ay haysato oo ugu casirsan dhanaa la keenaa meesha ma ukrain aha midda kale ruushku marka wuxuu leeyahay dagaalkaasaa ku jiraa warar kale oo aljaziira ay sii daysay waxay leeyihiin madaxweynaha ruushka waxaa ka go'an dagaalkan inuu sida ugu dhaqsiyaa badan usoo afjaro waxay doontaa ku qaadato wixii waa ku fogaadeen sanad waaye haddii bisha labaad la gaaro febraayo sanadaa u buuxsamaya dagaalka marka wuxuu rabaa inuu waxaan ka takhaluso dhulka iyo cirka iyo meel kasta uu galo nimanka reer galbeedkuna ma rabaan ruushku inuu guulaysto in saas la isaga daba iga daba meerayso waaye saas inay iyaga ukrain iskaga daba maalinna boqol ruusha la dilo maalin boqol ukrain la dilo maalin kuwaan taangiyada hadday soo basaan kuwaan taangiyada ku yirihiin taangiya la siiyo saan maanta oo dhan meesha laysku raacdayso ruushkii meesha lagu daaliya la rabaa marka wararkaasaa ugu dambeeyey dagaalka ruushka wixii kaleoo soo kordha abdayd aad isiin doonaa si aad xaaladda adduunyada ula socotaan sida laysu khiyaameynayo isgaadgaadka ka jira adduunkan aad ku nooshahay waa inaad wax badan kala socotay waa tahay daawadayaal barnaamijka anigoo cabduqaadir maxamed cashir nadaara ayaa idinla socodsiinaya inta aan barnaamijka lamid a ku kulmayno
اخيارتنا داوريسا ميل كستو اد جوجتان وحانو دي كغتغينا سداس يو نبدغلي.